ودير الميكروفون عبد البشير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أدمان بن سلام يا ريت بوري دمانتي. أنا كل واحد أطلب بحني بحيي ولا لا يو قالوا أنفع يو بلا بحيي وبحن وأنا مهسيه. أنا واحد جاني مقالة ستوكهولم محاول هل كان أقول لي أنت أصلا صعنا ريت بوري أقول لي إنه نسبرنا هون سكين برا. sababta aan isu baranayna waxay tahay waxaan isku daynaa aan ka mid Soomaaliyeed un baan nahay oo wax dheeraad ma haynee laakiin waxaan wax ku qornaa afka Soomaali dadaan u qorno oo aan tala galnay waxaan qornay akhriyaan waa Soomaali marka waxaan u aragnay inay baahi weyn tahay gaar ahaan lagu qabno dabcan dadka baranno iyaguna dabcan bartaan waxaan haynaa ay nala arkaan taas runtii ugu muhiimsan waxaan anigu ka mid ahay dadka inta badan waddankan Sweden joogay waxaan soo galay anigoo maaragtay 12 sano markaa jira waqooyiga Sweden magaalada la yidhaahdo Umeå buuggayga ugu horreeyay waxa uu soo baxay oo anigoo markaa sawirkaas leh arday ah markaa dabcan magaalada Umeå degan kii labaad labadii kii saddexaad waqtiyadaas waxay ahaayeen marka bilowgii hore raadbaradkii hore qoraalka oo aan markaa dabcan sharaxeeda ka siin doono waxaan ahay aabbo carruur leh 4 carruura ilmahaygii koobaad baan markaa haystaa 2004 iminka waa nin weyn oo 8 jir ama da'diisu ay tahay intaa ka bacdi buugaag doora baan qoray ilaa 2000 ilaa hadda maanta laga soo gaaro 19 buug 18 buug 9 aan anigu alifay oo Soomaali iyo Carabi ku qoran iyo 9 aan turjumay oo Swedish ah kuwa Swedishka ah waa buug carruureedyo carruurta yar loogu talagalay laakiin kuwa muhiimka ah anigu alifay ayaa 9 buug oo maanta doonayaan in la wadaago aad ila ogaataan kuwana waa safar kala duwan oo ku tagay wadamo kala duwan sida Djibouti aan markaan joogaa galaas sida Djibouti aan uga sheekeynaysan oo kale markaas waxaan joogaa Hargeysa markaa waxaan la kulansanahay ninka xaggan xiga midig iskiga soo xiga ugu shisheeya waxa weeyaan ninka loo jeedo Cabdi Maxamed Amiin wey laga yaabaa garanaysaa Ilaahay raxmad raxiim oo aan ku kulanay shirkii noolaa magaalada Djibouti marada magaalada Muqdisho soo raacay hadda sawirkaas ugu dambeeya qofka kula jira waa sanadka 2012 waa intii magaalada Djibouti ninkaas ma qiyaas kartaa laakiin waxaan malay dhamaantiin wada garanaysaan waxaa loo yidhaahdaa macallin doodan baa loolan jira alla raxma dhowr bilood ka hor baa ahayd sawirka markaan la gelinay laakiin hadda uu dhintay alla halkan waxaan la joognaa rag Soomaaliya qaarkood aad caan uga ninkaas saddexaad ee ugu xiga ee odayga ah wuxuu ka mid yahay dadkii farta Soomaaliga aan wax ku qorayno hindisay waxaa la yidhahdaa Xuseen Kadar loola jira fargaa abuu lahaan jiray fartiisu waxay ahayd fartii la yidhaha la qaato haddii aan laatiin la qaadanahay laakiin se laatiinka ayaa isagana waliba nool yahay ninkaas oo garan sama filay maxamed rahman warsamaad raawis kana waxaan wada joognay magaalada Djibouti bishii December xagga buugaagta buuggaas ay ugu horreeyaan qoran waxaa la yidhahdaa daayarta Soomaaliyeed ee Sweden dhibaatooyin iyo xalkooda ayaa la yidhahdaa waa buuga ku bilaabay qoraalka anigoo weliba arday u dhaydo dugsiyada sare dhigta aan arkay dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed la kulmay waqtigaas 90 dhamaadkoodii iyagoo iskuuladii dhammaynahaynin iyagoo dambiye loo qabsanayo iskuul aan dhiganayno ku yaala magaalada Umeå dhammaan ciyaalkii sagaalaadka ka baxay sanad baan qof kaliya dugsi loo gudbiyay taas waxay u garibteen Sweden maxay tahay dhibaatada dadana daraasad markaa shakhsiyaad macallimiin iyo arday iyo waalidiin idin kala duwan wareystay baa buuggaas dhashay oo la yidhaahdo daayarta Soomaaliyeed ee Sweden dhibaatooyin iyo xalkooda waa dhibaatooyinka inaan wareysano
kabacdina talooyinkiida kusoo jeedinay si loo xallin lahaa buugga hadda halkan idin kuma sida maanta sababta uga dhamaaday laakiin maktabadaha Sweden waa ka helisaan dabcan magaaladan laga yaabo maktabada taalo inuu yaallo aad bay suurtagal u tahay haddii kale Tabori aad baa uga heli doontaan laba meelood ka mid ah buuggiga labaad kaas waxaa wax loo yidhahdaa dumar talama laga diyo ama ragga toodii aragnaya dumar talama laga diyo baa نعبر اللبادي كني اللبادي وحكو سابسين هاي وفيكشن طبعا ومن الأول قياستي لكن وحكو سابسين هاي تاريخ السياسات لأمة الصومالية محايل السنة ونقلنا مسلمين ولقينا هانجرني مسلمين هانجرني بقول كشكينا يا أمة لورنج الرجال صف مال أو كل متريا الصومالية أو بش يبغى كل ولا جري وضن درسنا ليلة ضوء درسنا دقنا جري martisoor ku fiicnaa isqadarin jiray dadku ay hawlo kale lahaan jireen madaxweyne kale lahaan jireen odayaal taliye lahaan jiray dhalinyaro ciyaarta oo markaa xoog lahaan jiray nooc walba laha laakiinse maalin oo ku fiicnaa markaa soo dhaweynta ummadaha kale ee martisoorka laakiin maalmaha ka mid ah ayaa wax soo booqanaysa martidaas marka ay shaqo ku siiyaan way ka cabsanayaan waxay ahayd marti ka burjuway ka yara burburay dadka martidaas dadka markii hore 3 maalmood bay sooriyeyn jireen laakiin waxay jeclaysteen inay dhaqso u dhaafto martidii way la degtay dabeedna way sooriyeeyeen maalintii bagtii way bixi waayeen haddana way sooriyeeyeen way bixi waayeen maalin saddexaadii bay joogeen maalin afraadii bay bixi waayeen dabeedna way yaabeen waxay miidaan socon haynin meeshaa ku socoteen miidaan aada haynin dabeedna waxay odhaneen meel boomaanaa socon halkaan u socnaan reer Soomaal musiibada qabsatay ilaa maanta ay la sii hoobanayso ilaa marka buugga qorayay ay hoobadka ugu jirto barwaaqada ay ku jireen sawirka uu bixinayo buuggu waxa sababay martida maalinta u timid martidaasi waxa ay dadka bari doontaa aakhirka dambe dhaqan ma ay u sheegeen cilmi bari doonaan laakiin geedismarisnimo geedismaris oo dad marra waxay u soo saareen generation dhan oo bahal ah oo marra bahal noqonaya marra dad noqonaya buugga shaakaas macnaha marka xaaladda ay sababtay martidaasi uu buuggu ku gabagaboobayo ayaa xal kale la waayaya oo la isweydiinaya war raggun baa arrinta looga dambeyn jiray tolo dumarka aan talo weydiino buuggaas